waxaan usugu tegaynaa shaqada iyo dowladda soomaaliya inaanay somaliland ku jirin heshiisyada ay la gelayaan cidda doonayaan shaqadaana runtii digni weyn baynu u diraynaa in shirkadaha ku shaqeeya macalinta dalkeenu ay dowlad iyo afrika lahaya ay ka tagaan oo ay aasida ama wakti dambe usoo noqdaan ama ay sidaaba kaga tagaan xooluhu ay ku daaqaan dadku ay ku dhaawacmaan habeenkii. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa labadii casho ugu dambeeyay waxay ka doodeeyeen xeerka khayraadka iyo macdanta ee Soomaaliland. Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo ka hadlayay xeerkaasi macdanta iyo khayraadka ayaa waxa uu digniin u diray shirkada uu ku sheegay inay macdan ka qodi doonaan dalka Soomaaliya, kuwaas uu uga digay inaanay Soomaaliland iman. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Doodda xeerka macdanta runtii waxaan meelo haysiinayaa bilowgeeda hundhac, kaasoo ku saabsan dhowaan waxaa soo galay social mediaha heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkad la yidhaahdo Coastal Exploration oo sheegtay inay lacag 2 milyana dowladda Soomaaliya dafeleeda ay siisay si ay baaritaan u bilowdo Soomaaliya. Waxaan usuga tegaynaa shirkada iyo dowladda Soomaaliya inaanay Soomaaliland ku jirin heshiisyada ay la gelayaan cidda doonayaan shirkadaana runtii digni weyn baynu u diraynaa inay iska hubiso heshiisyaas hadday wax Soomaaliland ku jirto. Wixii lagaga qaatay inay tahay lacag ka khasaartay Soomaaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya koonfureed oo aan wax shuqul ku lahayn heshiisyadooda. Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi ayaa sidoo kale isagoo doodiisa sii wata waxa uu ka hadlay shirkadaha macdanta qoday ee Soomaaliland, kuwaas oo ku tilmaamay inay hogaga ay qodaan ay ka tagaan. Waxaana uu sheegay in khasaaraha ka dhasha ee soo gaadha dadka deegaanada laga qoday macdanta ay iyagu qaadi doonaan. Waxaana uu soo jeediyey inay godadkooda ay aasaan ilaalinta dadka deegaanka iyo hubinta dadka dadka ku dhow godadka macdanta laga qoday iyo shaqaalaha ka shaqeynaya. Runtii in badan waxaynu aragnaa marka la qodo godadka macdanta in shirkadaha ku shaqeeya macdanta dalkeenu ay dowlad iyo afrika lahaya ay ka tagaan oo ay aasida ama wakti dambe usoo noqdaan ama ay sidaaba kaga tagaan xooluhu ay ku daaqaan dadku ay ku dhaawacmaan habeenkii. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u halis ah. Runtii xeerka meelo badan uu kusoo celceliyayo uu ka ujeedooyin ku jirtaa. Waxaanu sidoo kale ku adkeynaynaa shirkadaha hadda xeerka runtii hadda shaqada sii haya inay dhammaan dowladkii ka dhamaadeen ay aasaan si wanaagsanna ay uga ilaaliyaan dadku inaanay ku dhaawacmin. Wixii dad ku dhaawacmo dadkaana waxaa iyagu qabaa wixii kasoo gaara. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa. waaw asbuulkiisu fiican saaxiiba wadkeeshiisa ma maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.